waxa wali isa soo taraya macluumaadka laga helay toogashada xalay ka dhacday gudaha xirada General Gordon taas oo lagu laayay saraakiil sarsare oo isugu jira Soomaali, Imaaraad iyo Bahrain sida la xaqiijiyay weerarka toogashada ah ayaa waxa fuliyay askari kamid ahaa ciidamadii loo xilsaaray ilaalada amniga xirada kaas oo kaliis qaatay go'aanka uu ku laayay saraakiil iyo askar ku jirtay masjidka xirada oo salaadii magrib ku tukanayay weerarkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac saraakiisha ku dhintay waxa kamid ahaa Maxamed Mubarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay Imaaraadka ee heystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya saacadii dambe waxa is soo tarayay in dowladaha cambaareen ay falki argagax lahaa ee ka dhacay gudaha xerada General Gordon Mareykanka oo kamid ahaa dowladihii ka hadlay ayaa si adag u cambaareeyay dhacdadii ka dhacday xerada General Gordon war lagu daawacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa si adag loogu cambaareeyay weerarkii xerada General Gordon oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid fulinimo ah qoraalka ayaa lagu sheegay in Mareykanka u tacsiyeynayo ehelada tababarayaashii ciidamada Imaaraadka iyo askarta Soomaalida ah ee lagu dilay weerarka argagixiso ee ka dhacay xerada Gordon Mareykanka ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee nabad dhiska nin hubaysan ayaa xalay xerada General Gordon gudaheeda rasaas oo dooga qaaday saraakiisha Imaaraadka iyo ilaaladooda waxaan halkaas ku dhintay saddex ruux oo Imaaraadka u dhashay iyo askari ka tirsan ciidamada Bahrain waxaana ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsanaa tababarayaasha military ee Imaaraadka wiilkaygiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega